بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركور وحن سود وين يا وزير هذا وزير كمالية بيلة وزير دعافي ماتك فوزية وزير دولة حفيزك رئيس الوزراء عبد الحكيم أشكر يا بيئسك حفيزك محمد إبراهيم. هل كان محمد سقون نمت سيدي آن أمد الصومالد وشيق لهين إن مانت لو قرمدو أبارت أدك إيك التاقن دولة قبلاتك جبلان degamada hoostaga xaqiiqdi dhawaaqan soo gaaray aad ayuu u sareeyaa horana waan uga hadlay saad darteed waxaan maanta go'aansanay inaan bilaawno dargelino korna u qaadno sidii aan uga qayb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaleysan degamada hoostaga Jubaland oo ay saameysay abaarta aad ka xun ilaayna waxaan ka barayaa in ummada Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg loo gaarsiiyo wixii mucaawina ah iyo wixii dhaqaale ah hadduu Alle idma berri ama berri dambe. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan garbaha isqabsadaan ay contributionkooda kaga qayb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysay gacan looga geysan lahaa. Runtii dadkii xoolihii waa ka baaba'een, biyo la'aan baahsan ayaa jirta. Sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha samafalka ee qaramada midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobollada ay hoostagaan dowlad goboleedka Jubaland. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.